dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم ما توحي نو قادنا إلى عشر كيني كوباد و chapter radio activity هذا ما يتعين نو قدو قلنا عشر كا وحا مهم إن عشر كان ما ليسي كوباد نو لغان عينو عيني سويدين وحا عشر كان لينو قبا هيا أما مارك عشر كان عين لما يسترن عشر كنا ماضو وامحي وحا عشر كان لقى جيب يعني هنا تكفها تان أما وام حي أوبجكت في سكاي إنه أود جينا نلاس كان معطى وحي إنه نمبر ون أبا هن هاي هنا تفع إنه أما تفع تان the nature of radioactivity أما وح الرادياتيفيتي وهي هي من nature كيس وح وهي كو وحلو بهي إنه فه إنه وحلو يقال إنه nuclear radiation سكا نوع يدو ده يا أستامها إليه استامه ایلیهین یا تیبیس کوده. رادیشنیس که لایه قانون کرد رادیشنیس که این قطب کانه فهنر لو به هیچی. هدبا اینو بلونو رادیواکتیفیتی قطب کوچه هر یه نکدوری نواحیان the nature of radioactivity. radioactivity گونه nature هن کویه مکان nature که هلا یا و حسوجلیه صلاحانو خلاه definition کیسی. Define ama what is the radioactivity? Maka bilowga hore saddex definition ba waa muhiim. Definition ka radioactivity ga waxa weeye radioactivity ku laba definition ka radioactive elements ka radioactive atoms ka iyo definition ka nuclear radiations ka saddexda definition ba ino focal point no ah nature ka radioactivity ga marka ugu horeysa way and qarnigii 19aad ayaa tijaabada ugu horeysay waxa sameeyay in loo oran jiray Henry Becquerel ninkaas uu soo qaatay macdanta uranium potassium sulfate uranium potassium sulfate ki ayuu wuxuu ku duubay warqad qara weyn waxa uu dul saaray photographic plate markuu photographic plate ki dul saaray ayuu muddo ka maqnaa meel madow buu dhigay kadib muddo kadib uu ku soo noqday photographic plate ki madowbaatay image madow oo ku sameysmay markuu arkay photograph plate ka madowbaatay buu ninkii wuxuu aad isku weydiiyay riskan ama radiation iskan photographic plate ka madowbay halkee ka yimaadeen aad buu isku weydiiyay aakhirki tijaabada waxa u soo baxday in radiation iska photograph plate ka madowbay inay ka yimaadeen uranium elementka uranium inuu soo daayay kadib wuxuu kaga baxay tijaabada uranium buu yiri is a radioactive element Uranium is a radioactive element of the body. وحا كدبا قاتي تجابون نيا قبار اسقابو لورن جري مير كوري يا بير كوري يغنو وحا يستاه فرين لبي element element كلو يقانو راديوم اي element كلو يقانو بولونيوم element كا بولونيوم وحا يكهلين دل كبولان لبدا element من كدر ينو يراهدين لبدا element نوا radioactive element مركا ay leeyihiin elementiskaasi waa radioactive element maxaa looga jeedaa waxay uga jeedaan waa element buudiisa kasoo deynaya radiation ama risk kasoo deynaya halka waxay nooga soo baxayaan definition ka radioactive element ku wuxuu yahay radioactive element ku waxaan ku qeexayna radioactive element is an element which emits radiation from its nucleus wa elementka ama wa curiyaha buudiisa kasoo deynaya radiation kasoo deynaya ama falaar kasoo deynaya ayaa la yiraahdaa radioactive element loranaya way hay marka inta ka nimaadmo kuwan la soo deynayo radiation iskan la soo deynayo halkaba laga soo deynayaa bay nidaari waxa laga soo deynayaa buuda atomka radiation iskan la soo deynayo leftooda waxa loo yaqaan nuclear radiation معني nuclear radiation waa maxay waa radiation is that are emitted from the nucleus of radioactive atom waa radiation is ka ama falaaraha laga soo deynayo buuda atomka radioactive ka kuwa laga soo deynayo buuda atomka waxa la yiraahdaa nuclear radiation
كسود دينينا محلي دهلا راديو اكتف إليمنت فعلك أي كسو بحيا راديشن اسكو أكشن كدعيا أيا اللي يراه ده راديو اكتفتي ما كان راديو اكتفتي وحنا قلنا سي دينتا أما سود دينتا بودة أتم كلغة سود ديني راديشن ده سود دينتي أو فعلكي وار راديو اكتفتي كي سود ديني وار راديو اكتف إليمنت وحل السود دينيا ونوكلية راديشن صدق هذا ديفينيشن بان نمبر 1 وايمك 10 كينا كوال كينا هلكا اوغو هوريسا صدق هذا ديفينيشن اي اني مك هلكا كو اوغو هوريسا 10 كينا انو غو موقنايا تسالهان او خله واي ادو سو ايغ هدا ماركا ان وها سو ايغ تا ماركا بل 10 كينا سو ايغ واي صدق دي ديفينيشن ما حنسل قادني وا ما حي راديو اكتيف اليمنت كو وا ما حي نوكلية راديشن كلبا اي وا ما حي راديو اكتيف تي وين كان هذا من نيتشر كيس تحس إنه جوهر رأيي، صدق هذا ديفينيشن بينه جوهر رأيي، وأدرفتها ديفينيشن كوباد، وحينري وحين سلا إجنو سلف هني، قدر كوباد هو ديفينيشن كي رأيي تفتيه، و the emission of subatomic particles or rays from the nucleus of an atom is called radioactivity. و emission، وهذا كا أورن كنا و process. Of emitting radiation from atomic nucleus. What have you so done? What are the two definitions? Cool. Why? Element ka ama riyaha ama atom ka element ka ama atom ka. So done radiation ka. E wuli be ka so done body suna wa radioactive element. Walaba. Ka so done wa radioactive element. Ka so done ya wa radioactive element. way waxaa la soo diinaya laftoodu waatan the particles and radiation is emitted from the nucleus are called nuclear radiation nuclear radiation saddexdi definition baa ka waa definition 1 oo radioactivity definition 2 radioactive element definition 3 oo ah nuclear radiation way su'aal baan dib isu diinayna maxaa sababay in radioactive elements ku ay radiation buudooda ka soo daayaan waxa sababaya dhamaan radioactive elements ku xileeyeen an stable nucleus buudoodu ma degana bu aan degnayn bilay taasa ka tani inay dibta radiation soo daayaan si ay u gaaraan buu degin markasta oo elementka buudiisu aanu degnayn wuxuu diyaar u yahay elementka buudiisu inuu burburo si buu degan u gaaro marka an stable nucleus bilayeen dhamaan radioactive elements ka oranay marka elementki waxa ku khasaba inu istaajiyo buudigan u gaaro marka maxaa qodobkeena saddexaad kugu yaala radioactivity ga waxa sababaya arises from an unstable nuclear wa buu aan degnayn kaaso sababaya marka in element kamar hadaan buudisu degreen inuu burburo intan hadaba aanu dhiganay waxa kugu fahansiinaya example real life oo aad wada fahmaysaan radioactive element ka waxaad u soo qaadataa qof dacari ku kacsan tahay alaash qofku waxa weeyaan wa an stable dee qofku ma ka daartu ka xasatay maxaa dhacaya gormu qofku nafisaa wa marku hun qaaco ama hun qaaco afra badan sameeyo uu nafisaysaa tahay marka alaashiisani wa an stable wa nucleus ka atomka hun qaacadan soo daadad isagu wuxuu noqonayaa isagu wa radioactive element gibu galay positionkiisa hun qaacadan uu soo daadiyo maxay noqonaysaa nuclear radiation oo wixii ka soo baxay alaash ficilka uucda uu sameeyayna waa radioactivity bay noqonaysaa marka sababta keentay in element radioactive elements ku ay burburaan ama ay radiation soo daayaan waxa sababayaan kuuri dhamaan waxa leeyihiin bu unstable nucleus waayahay waxaad u gudubtaa hadaba qodobkeena xiga waxa halka ka dib leeyno loo baahan yahay inaan isla fahanno nuclear radiation iska buuda atom ka soo baxaya inaan isla fahanno imika imisa qaybood baa loo qaybiyaa radiation iska buuda atom ka soo baxaya ama nuclear radiation ka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood saddex nooc weeyaan koob nooca koobad waa alpha kala badna waa beta ka saddexaadna waa gamma waa kan saddexda radiation baa buuda atom ka laga soo daayaa radiation koobad waxaan idhi waa alpha particle waliba nature-keedu waa particle radiation kala badna la soo daayaa waa beta waa particle ka saddexaad oo xalo yaqaan gamma saddexda radiation baa buuda atom ka laga soo daayaa naturally saddexaas laga soo diinay hadaba sidee baa loo soo daayaa ma mid mid baa loo soo daayaa maya waxa loo soo daayaa laba laba mar walba gamma radiation way soo baxdaa
لكن جاما وحي وهلسا أما ألفا وهلسا أما بيت وهلسا وما حصل بحي مكا ألفا يو جاما أما بيت يو جاما صباحيا مكا هو قطب كادن بواتن كجحلينة أنقولي most radioactive substances emit two kind of radiation two kind of radiation is simultaneously usually alpha and gamma or beta and gamma laba laba soo baxaya beeris way hadaba waxa dagaata waxaan u gudbeynaayo very important oo waliba awood aanu saarayna saddexda radiation ee buu atom ka soo ka yimaada astaamaha ay leeyihiin properties-kooda astaamihiina halkan hoose aynu ku soo samaysan kareyna astaamaha markan ka hadlayno todoba qodob baan focus ka saarayna koow waa nature-ka radiation-ka radiation-ka nature ahaan waxa ay tahay koow laba charge-keeda saddex ionization awoodi wax ku charge kareyso afar mass-keeda shan speed-keeda lix penetrating power awoodi meel kaga dhex baxdo todoba waxa qabta todobada qodob baynu awooda saarayna markaan astaamaha radiation-iska aynu ka hadlayno bal hadda ila eeg hadaba waaye aynu wada eegno waayahay labada sawir ee barta inooga muuqda waxay inoo tusayaan radiation-iskii ka yimid buuda atomka oo lagu soo jeeyay electric field iyo magnetic field waxa loogu soo jeeyay electric field-ka magnetic field-ka wax kale maaha electric field baan imi ku soo jeeyay waxa electric field-ka loogu soo jeeyay waxa weeyaan si loo ogaado astaamaha ay leeyihiin way waad aragtaa this is the radioactive source markay soo electric field-ka alpha iyo beta labaduba way leexdeen alpha iyo beta way leexdeen gamma toos bay u dhaaftay waxay ku sheegaysaa alpha xaggee bay u leexatay alpha waxa u leexatay xaggee negative plate-ka beta-na xaggee positive plate-ka gamma toos bay u dhaaftay waxay ku sheegaysaa alpha inay tahay particle charge leh oo waliba charge-keedu yahay positive mar hadii plate-ka negative-ka ay xaggeysa qabatay beta inay particle tahay charge leh waliba charge-keeduna uu yahay negative mar hadii ay xaggii u leexatay mar hadii u leexatay xaggii positive-ka gamma-na inaanay wax charge lahayn gamma inaanay wax charge lahayn intaas inuu sheegaysaa sawirkani waay markaa charge-koodi baan ku helay bal waxa uu timaadaa this diagram sawirkeena labaad waxaa lagu soo jeeyay saddexdii radiation oo wada socda ayaa waxaa lagu soo jeeyay magnetic field into a beach marka saddexda radiation oo wada socda lagu soo jeeyay magnetic field into a beach waxa dagaata waxa markiiba leexanaysa waliba in badan leexanaysa beta sida ku muuqata beta ayaa in badan leexanaysa marka ugu horeysa sida barta kaaga muuqata beta ayaa in badan leexatay waaye oo markiiba leexatay alpha in yar bay leexatay in yar bay alpha leexatay gamma may leexana toos bay u dhaaftay waaye gamma yadu electric field-ka magnetic field-ka labada midna ma leexato laakiin alpha iyo beta way leexdaan iyagu waa particle gamma waxa uu leexan weyday particle maaha iyadu waa wave motion waa electromagnetic wave weeyaan haddaba maxaa beta inta badan leexiyay alphana inta yar leexiyay sababta keena in alpha inta yar leexato beta-na in badan leexato magnetic field-ka waxa weeyaan qodobka la soo sababta keenta in alpha in badan in yar leexato waxa weeyaan alpha has more massive than beta alpha way ka culus tahay beta alpha beta way ka culus tahay marka magnetic field-ku wuxuu noo sheegayaa maxay mass-koodi buu ku sheegayaa way inta markan ka gudubno waxa u timaada astaamaha radiation-ku ay yeelanayaan properties-ki radiation-ka nu gudbeynaa way yahay weens aga dhigeyna number 1 halkan waa alpha waa astaamihi alpha this is wa alpha this is the beta and this is the gamma saddex diba waa kuwa maxaa ka duulaya nature-ka alpha waa particle waliba particle ha ahaatee waxa weeyaan waa helium nucleus nature-ka alpha waa buuda helium maxaan uga jeedaa waa buuda helium waxaan uga jeednaa atomic mass-keedu waa 4 atomic number-keeduna waa 2 oo macnaheedu yahay buuda alpha waxa ku jira laba proton iyo laba neutron baa ku jira laba proton iyo laba neutron marka waa kan alpha atomic mass-keedu waa 4 atomic number-keedu waa 2 this is the symbol of alpha symbol-keedu waa ka waxay u dhigantaa ay la mid tahay helium
هيليوم يا ألفا وسيم واي محاحقة تضبط قضبة نديش يا جمركي ونيتشركا يا تشاتشكا أيونيسيشنكا يا سبيرت كي ماسكا تشاتش كي دو بلاس تو وبلاس تو تشاتش ما هدي تشاتش كي دو بني هي أو كب بني هلا بدك عليه أيونيسيش كي دو هاي سبيرت كي دو لو سبيرت ويري هي سبيرت كي دو لكن و most massive radiation سدح الراديشن يدا أقوم ماس بدن penetrating power ما أود الملك كده بحيس ولو وايو سبير كده ير مرة ده سبير كده يري هاي penetrating power كده نو ولو ويان آب ويري هاي لو ويان وحقبنا يعني دافن ورقدة أما سكين كقف كي من عندك كم بدنا دافن ميسو بيتو كاره هلك ألفا إيه كاره نيتش كده هيليوم بيت يدو إلكترون بيتا و الكترون نيتر كيدو قد قاس و نيتر كيدو نيتر بانك هذا يا و نيتر كودو حوين و الكترون تشارج كيدو و ماينس 1 تشارج كيدو سبيد كيدو خو نكونيا 30 الى 99% بو كنكونيا سبيد اوف لايت ايونيسيش كيدو و ميديوم ماركا كولين و ميديوم و خا نوغ جيدنا وي كا ايونيسيش يرتي الفا gaamana way ka badantahay leb saddexday u dhaxeysa ionization waxa lagu qaban kara ama joojin kara oo dhexba socon karta 5 mm oo aluminium ama 1 mm oo lead ah marka xaga maaska waa lighter way ka maas yartay alpha gaama maxa ka mid ah nature-keeda nature-ka gaama koow waxa weeyaan waa electromagnetic radiation labadan kala part kale ahaay midna helium buu haa midna electron buu haa nature-kiisa yadu waa electromagnetic radiation spirit code waa spirit light wax charge ma laha ma wax charge ma laha waa wave motion oo particle ma aha penetrating power keedu waa high ionization keedu waa low waa low waxa lagu qaban karaa dhex socon karta dhowr centimeter oo uriyaha led ah inta hadaba waxa ku soo summarize kareynay bartan table kan baa ku tusay summarize code iyadoo summarize kareysa waata sadex dheer radiation ba astaamahooda waxaan ku samaraysan karnay barta nature-ki radiation ku waa ka wadarta nature-koodi waa yahay nature radiation nature-koodi mass-koodi marka maxay ka bilaabmaysaa this one and this is the tanwa alpha this is the alpha this is the beta and this is the gamma sadax waa samaraysan intii aan ka hadlay maxaa lagu kala saaraya astaamaha todoba nature-ka charge-ka ionization-ka mass-ka speed-ka iyo maxaa qabta waa kale nature-koodi waxa u timaada alpha waa nature-keedu waa helium nature-ku waa helium tanow waa electron tanow waa electromagnetic wave mass-ka waa high wayan waa most massive alpha beta mass-keedu waa low macni waxa looga jeeda waa lighter way fududahay mass ma laha gamma charge code alpha wa plus 2 beta wa minus 1 gamma na wa 0 bila charge speed code wa 10% of speed of light alpha tana wa 90% of speed of light tana wa speed of light ki liftiis ku socota ionization effect code ionization code alpha maadaama charge code plus 2 yahay wa high way beta na wa medium way ka yartahay alpha and gamma yadu waa weak ama waa low penetrating power awood ee meelka ka dhaxbaxayaan alpha waa low beta waa dhaxdhaxaad gamma waxa weeyaan waa high way effectiga ay saameynta ku yeelanayaan fieldiska and alpha way leexataa fieldiska labadaba beta way leexataa gamma leexanayso ashkeenu koobad intaas ku yahay aydiisu ay soo gabagabeeyno ujeedada cashigan ku dhigin inay meel faanta saddex qodob been u baahanahay koow koow waa nature-ka oo saddex definition baad awooda saaraysa waa maxay relativity-gu waa maxay relativity-gu waa maxay radiation-ku qodobka labaad tayibiska radiation-ka saddex aanu qabnay alpha beta gamma qodobka xiga astaamaha radiation-kaas ay leeyihiin marka lagu soo marka lagu kala saarayo toddoba qodob baa lagu kala saaraya nature-ka charge-ka mass-ka speed-ka ionization-ka penetrating power-ka iyo maxaa qabta toddobada qodob baa kala saaraysa iyo labadii sawir ee sidee u dhaqmayaan radiation-ka marka lagu soo daayo ama lagu soo jeeyo electric field
يمكن magnetic field قابك أردق ميان إن تاس أو قضب أيينو خلقن كسو خلاصيني ونسلف عني آذي آذبان دين سلامي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عشر كينيكو بعدنا خلقاس أيو إنو إيجي هاي chapter كرياريو اكتفتيغا وحنو قد بدونا حيثة تطنبع عشر كالبات دي لها كدوغ إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله.